xisbiyahan gudida arrimaha bulshada golaha wakiilada oo aanu soo gaarsiinay xog iyo riboodo aanu ka diyaarinay xisbiyahan xaaladda guud ee caafimaadka dhinacyada dhimirka xaaladda guud ee kofirka iyo waxa weeye xaaladda cusbitaalka ee qaybta keliyaha oo uu jiro qayb cusub oo imaaraad ku dhiseen oo waxa weeye dialysiska ah oo aan shaqaynin oo tuban mishiin yaalla sababta loo fur waayey caqabada hortaagan iyo xalka waxaa kaloon iska wareysanay xaaladda kofirka oo meel halisa maraysa iyo mishiinka kofirka ee shaybaarka ee dhex yaalla cusbitaalka guud ee lagu shaybaaro dad kofirka qaba oo soo saara malaayiin doolar oo isagana lacagtiisa aan la garanayn meel ay marto iyo cusbitaalada dhimirka lacagta ay ugu tala galeen ee guddida jaadlayaasha ee waxa weeye maalin kasta 2,120 kiilo ee jaad ee soo mara ee kala customka kala bayd oo isaguna runtii aan halkii loogu talagalay aan gaarin lacagtaasina loo baahan yahay in laga daba tago la manage gareeyo si dadka cusbitaalada dhimirka iyo gobollada aan cusbitaaladu ka jirin iyagana loo gaarsiiyo waxaana rajaynayaa xogta iyo waxa weeyaan ribootkaasi inuu ka muuqan doono shaqada golaha oo guddoonsaadkuna ay waxa weeye u yeeri doonaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo shaqada leh waxaana rajaynayaa insha allah in ay noqon doonto warbixin dalka ka anfacda dhinaca dhismaha mucaaradda ee constructive-ka aad baa u mahadsantahay. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.